kalafadhiga afriya afartanaad ee golaha wasiirada Soomaaliland oo shirgudoominaya madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixa Cabdi una ku wareeray madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Sayle ayaa maanta lagu ansixiyay siyaasadda qaran ee shaqo carbinta waxana warbixin laga dhageystay kalafadhigaasi xubna ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland ugu horeena waxa fadhigaasi afriya afartanaad ee maanta u qabsomay golaha wasiirada Soomaaliland warbixin la xiriiray amniga dalka ay kaga dhageysteen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Maxamed Kaahin Axmed kaasi oo ku dheeraaday xaaladda guud ee nabadgelyada dalka sidoo kale golaha waxa uu dood dheer iyo falanqayn ka yeeshay wax ka beddelka iyo kaabista xeerka shaqalaha rayidka ee xeer lambar 130 2004 kaasi oo shirgudoonka golaha wasiirada Soomaaliland fadhigani xigaay u ballamay ansixintiisa waxaana golaha ansixiyay siyaasadda qaran ee shaqo carbinta ay soo diyaarisay wasaaradda shaqo gelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ugu dambeyna waxa uu golaha soo bandhigay hirgelinta nidaamka waxda lahaanshaha dowladda iyo shacabka ee marka afka qalaad loogu yeedho public private partnership waxaana golaha u saaray ajendahaasi guddi soo diyaarisa war saxaafadeedkani ka hadlay kala fadhiga afriya afartanaad ee kasoo baxay galka qasriga madaxtooyada Soomaaliland ayaa waxaa ku saxayna afiyanka qasriga madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Warsame Jaamac Soomaal Cabdi Axmed Kareele Kalsan TV hargeysa.